gudoomiyaha gobolka Soole ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Jeere ayaa sheegay in bulshada gobolku ay si aad ah u soo dhaweysay qorshaha hubka dhigista raidka ah ee muddooyinkii u dambeeyay ay dawladdu waday kaas oo ku tilmaamay hawlgal ay ujeedadiisu ahayd in amniga lagu xoojiyo isagoona intaas ku daray in aanay dawladdu qofna amniga uga beedeen ugana tanaasulayn sidoo hadalka u dhigay gudoomiye Jeere oo 4-2 Oktoobar magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka codka bariga Afrika ayaa sheegay in qorshahaas uu sababay in dadka raidka ahi ay hubkii iska dhigeen oo aanay maanta jidadka iyo suuqyada magaalada lagu arkayn dadkii marka hore sida caadiga ah hubka ugu dhex sidan jiray gudoomiyaha oo ka hadlay xaaladda guud ee gobolka ayaa sheegay inuu sool uu ka duruufay badan yahay gobolada kale ee Soomaaliland taasi oo ah arrin culayskeeda leh balse aanay imika jirin xaalad taagan iyo dhaqdhaqaaq dhinaca xuduudda Soomaaliland iyo Puntland ahay oo jira isaga oo ka sii hadlaya arrinta amniga gobolkana waxa uu intaasi ku daray in aanay hadda jabhada ka jirin gobolka taasna way ka baxday meesha nimankaasi shaqada ugu badan ciidanka ayaa waxa weey amniga ilaaliyaan habeenkii marka waxay bilaabeen rondooyin cusub ee shacabkuna runta aad buu la shaqeeyaa wax amniga anta ku aan hadii la arko haddu sarqaan yahay iyo haddu dad meel kale ka soo gali yahay iyo haddu maadaama gobolku de durfo badan gobolada Soomaaliland ka duwan yahay waa oo dheer oo gobol xad ku yaala moogta marka wax kasto jabhadaha diwaan soo dhaafnay 2016 iyo 2017 kusoo dhaafay 2019 jabhad iyo dhibaato iyo midna salka ma jirto dhinaca kale gudoomiyaha ayaa ka waramay hawlgalka habaynta qorshaha iyo bilicda magaalada Lascaanood ee muddooyinkii u dambeeyay socday kaasi oo ay marar kala duwan ka soo baxeen cabashooyin ah in meherada ganacsi oo badan lagu burburiyay taas waxa maana quruxda magaalada haydo magaalada Lascaanood si tumbilan kugu hargalay umulan magaalada kala Soomaaliland ugu hirgelinaysa shacabka ugu soo dhaweeyay cid kale u soo dhaweeyay inay jiraan ee quruxda maanta magaalada ka muuqata dadkeena waxay leeyihiin nagu soo noqon sarada howlaha guud xamse xir saxayd wararka laanta afka Soomaaliga codka bariga Afrika magaalada Hargeysa